magaalada berbera telefishanka aerial waxa wareysi gaar ah ku siiyay agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland sheekh Saleeman Siciid Cali waxaanu ugu horeyn agaasimuhu wareysigaasi ka deeriyey xaaladda hadda uu ku sugan yahay xisbiga maxaafadka ee Kulmiye xisbigaasi waxa uu sheegay inay burburinayaan mas-uuliyiin ka hooseeya musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi xisbi dhisan oo nidaam leh oo kala socod leh oo iswarhayn leh midna ma maha sidaa darteed anagu muuse kamaanaan tagnay xisbi la-aan ayaanu ka tagnay Kulmiye waxaanu uga tagnay inaanu Kulmiye xisbi jira ahayn muuse wuxuu ka yahay waa murashaxa xisbiga laakiin waa laga hooseeya dad aada u fara badan baa ka hooseeya oo isaga dawakhinaya oo isaga ka beenaya marka runtii anagu waxaan uga tagnay qolada ka hooseysa muuse ka beenaysaan uga tagno waxaan leenahay sidii cabdalla ba yidhi muuse u dee Brussels kugu soo ururo Brussels anagu waan iska dhex baxay waxa la leeyahay maalmihii u dambeeyey xisbiga isku meydaan wanaagsanayn xubno kanaada gobolka saaxiibood ka soo jeeda mas-uuliyiin kala xisbigu dirsaday oo adiga uu ka wajiyey darbay xisbigu sida la leeyahay arrintan maxaad ka leedahay arrin wanaagsan weeye madaxweynaha qaranka horta wuxuu soo saaray wareegto anigu dhiijii baan dhiijigu ma geli karo guddiyada yaryara ololaha shakhsiyan markaan anigu soo arkayna guddiyada yaryara ololihii la sameeyey waxaan u arkay inaan kana baawar weyn kana awood weyn baan soo arkay marka guddi yar ninka cadhoonaya ama guddi yar doonaya inta maba jirin maba dhici karto waayo anigu agaasiba guud baan ahaa sharcigu ma ogola guddiyada xisbiyada inaan galo taasi waa sharciga madaxweynaha qaranka wareegtadiisi baa taalla umana dudi karaba haddii xataa aan geli karayo waxaan aaminsanahay iyagoo joogaan inaan ka shaqo badanahay beesta kale Saleeman Siciid Cali waxaan weydiiyey bal waxa uu waqtigani ku doortay xisbiga mucaaradka ee wadani wadani waxaan ku doortay waa xisbi weyn waana xisbigii labaad ee qaranka wuu tartamayaa rag badan oo asxaab lahayna waa ku jiraan oo markii hore xukuumadda ka wada shaqeynay imikana xisbiga ku jiraana waa jiraan murashaxana waan ku qancay runtii inuu cabdiraxmaan isna inuu qabto xilka inuu u yahay karti u leeyahay inuu qaban karayo inuu hogaamin karayo inuu midho wanaagsan ka dhali karayo inuu axmed bedeli karayo iyadana waan ku qancay xisbiga Kulmiye ayaa dhowaan guddoomiyaha dhinaca ololaha u qaabilsanaa doona gobolka saaxil u magacaabay siyaasiga cabdilaahi abakor sheekh saleeman siciid waxa aan weydiiyey bal inuu u babac dhigi karo siyaasigaasi ay isku deegaanka yihiin iyo weliba gobolka saaxil midkooga ku badinaya cabdilaahi albadarbaan insha allah waa rajeynaya deebak ninba wadaantiisa uu ka buuxsan doonaa filay aanu arkay Badri Koosaar Maxamuud telefishanka aerial berbera